midnimo lascaanood ay ka maqan tahay oo haddii reer loo dhigo dee reerkii lascaanood iyo goboladood iyo dhulkoodii dhan ka maqan yihiin waqooyintii kale lala galo waxbaba ka shaqayn maayaan yaa lagu daalaya in dagaalka la joojiyo kow oo beesha caalamka iyo ummadda soomaaliyeed waxaanu ku garab taaganahay meel ay joogaanba inay isu kaashadaan oo muuse lagu cadaadiyo inuu ciidankiisa kala baxo goorjacade haddii labadaa la waayo waxaanu taaganahay oo labadaasi ay shaqayn waayaan in barnaamijkii aanu markii hore wadnay ee ahaa in dowlad goboleed waqooyi bari la yidhaahdo oo kumeel gaara la samayn karo anigu jeermaan baan ka ahay ururkaas golaha midnimo doonka gobolada waqooyi baa la yidhaahdaa madaxweynuhu wuuna soo dhoweeyey madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu cid u magacaabo oo magacaabistu ma aha mushkiladda mushkiladdu waxa weeyaan iminka somalilan wadahadal ma geli kartaa oo wadahadal ma lala geli karaa jawaabta waa maya wey somalilan waktigan xaadirka ah wadahadal ma geli karto dagaal baa ka dhexdiidi karaa in somalilan ay wadahadal gasho waktigan somalilan xaaladda iminka ay ku jirto wadahadal soomaaliya lama geli karto hadday la gashana khalad weeye arrinkaasi muddadaasi muuse rajadaa laga qabay ahayd in uu dee midnimadiiba muuse qaato oo madaxweynenimadii ku wareego oo hal mar laga wada shaqeeyo annaguna waanu dee arrinkaasi kulan wanaagsan saaxiibayaal halkan waa telefishinka sm somaali tv magacaygu waa maxamed cabdixasan waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanayno maxamed cabdulaahi ciise oo loo garan og yahay maxamed dheere horena waxa uu usoo noqday agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino arrimaha la xiriira magacaabistii dhowaan cabdikariin xuseen guuleed madaxweynihii hore maamulka galmudug isla markaana wasiiro kala duwan kasoo noqday dowladii dalka soo maray ee loo magacaabay ergeyga gaarka ah arrimaha wadahadallada soomaaliya iyo somalilan sida uu arko maadaama hadda ergeyguba uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii wadahadalladaasi guud ahaanba loo dhaqan geli lahaa haddii aad imaqlayso maxamed cabdullahi kusoo dhawo marka hore telefishinka sms aad iyo aad baan u dhawaxay waana ku salaamayaa adiga iyo baxda telefishinka iyo dadka soomaaliyeed ee ina dhegeysanayaba aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu barakaatu waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo waraysigan haddii arkoota inaad nasiiso marka xiga dhowaan waxaad la socotay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud inuu magacaabay ergeyga wadahadallada soomaaliya somalilan kaasoo loo magacaabay cabdikariim xuseen guuleed bal magacaabistaasi marka hore siday kuula muuqato magacaabista runtii in ergey loo magacaabo wadahadallada somalilan iyo soomaaliya caadi ahaan dee wadahadalladu hore way u socdeen oo inay sii socdaan oo midhadhalaanna dee waa arrin loo baahan yahay laakiin runtii magacaabista iyo xilliga ay kusoo beegantay dad badan baa su-aala iska weydiiyey oo su-aalahaasina kuma saabsana cabdikariin iyo shakhsiyadiisa iyo leadership magaranaysa hogaamintiisa kuma saabsana waxay ku saabsan yihiin xilliga ay kusoo beegantay iyo xaaladda uu waqooyi ku jiro oo uu dagaal ka socdo oo uu dhiig qulqulayo oo maalin walba dad dhimanayaan in wadahadal la furo oo magaranaysa arrinkaa wadahadallada la dhaqaajiyo ayaa su-aalo badan runtii ay dee ku garaaman yihiin oo ku saabsan uun ma munaasib bay tahay xilligii ku munaasibka ahaa ma tahay brioritiga iyo mudnaanta ma waxa leh joojinta dhiigga qulqulaya dadka soomaaliyeed ee islaamka ah wada dhashee walaalaha dhiiggooda in la joojiyo ayaa mudnaan ah oo iyaga la heshiisiiyo kadibna waxii soomaali kala dhexeeya lagala hadlo mise in dee iyada oo dhiiggii qulqulayo oo waddankiiba uu magaranaysaa khalkhal ku jiro oo doorashadiisii buuq badan ka taagan yahay in la yidhaahdo wadahadal baynu bilaabaynaaba munaasib ah arrinka timingka iyo xilliga iyo maxaa munaasib ah ayay horta su-aalaha ku garaamay ku saabsan yihin aniguna waxaan ka mid ahay dadka runtii clarification uga baahan ama dee su-aalaha ka qaba waayo haddii aan fududayno hadduu cid wax idinka dhexeeyaan ama business ama dan idinka dhexayso aad u timaado ood gurigiisii gubanayo u timaado dee ila xisaabtan kalabka ugu dhegi maysiyeena wadahadal siiya horta gurigaad la baktiinaysaa oo arrinka
wixii idinka dhexeeyay wixii la badbaadin kara ee gubashada iyo dabka laga badbaadin karo ayaa la badbaadinayaa hadhow marka waxaasi dee dabku baktiyo ee mushkiladda aad xalka u baahan emergency ga wax laga qabto ayuu wada hadalku wanaagsan waxaa runtii dee arrimaha dad badan oo iska weydiinaya ayaa jira waana arrin dee soo bixi doono wadahadalada iyo qoobka u bilaabmaan maxamed markaan eegno dhinaca kale waxaa soconaya dadaallo guud ahaanba la rabo in lagu kala qaboojiyo somalilan iyo sidoo kale dadka deegaanka scc taa markaan dhinaca kale dhigno waxaa tiri ma haboona xilligan iyadoo dagaal uu jiro in ergey la magacaabo arrimaha soomaaliya wadahadalada hore bay u socdeen meelo wanaagsan baa lasoo gaarsiiyey sow ma ahayn in dib u dhac kale aanu imaan oo horey loo sii wado runtii magacaabista ergeygu mushkiladda ma aha mushkiladu waxa weeyaan wadahadal iminka somalilan ma geli kartaa oo wadahadal hadda ma furmi karaa oo xilli wadahadal ay ooyi geli karaan ma yahay xilligani oo wadahadalka hadda ma bilaabmi karaa weeye xilligani anigu waxaan u arkaa inaanan ku habboonayn in ay brioritiga iyo mudnaanta koowaad leedahay in la qaboojiyo dagaalka oo kaa laysugu tago oo sida beesha caalamku runtii culayska ay iyo mudnaanta u siisay aqoonyahanka iyo madax dhaqameedka soomaalidu meelay joogaanba ay mudnaanta u siinayaan in la qaboojiyo oo dhiigan daadanayo dadka muslimka ah ay mudnaanta koowaad taa tahay cabdikariinna magacaabistiisu mushkiladda ma aha isaguna mushkilad ma aha waxa weye shaqada halkee laga bilaabayaa ma wadahadal baa laga bilaabayaa mise in laascaanood muuse biixi lagu cadaadiyo oo beesha caalamka lala socto oo dadka soomaaliyeed ee aqoonyahanka ah ee u arka dagaalkan inuu wax ka horeeya in la joojiya aanay jirin haddii cabdikariin hawshiisu halkaa ka bilaabato oo uu beesha caalamka ku kordhiyo baritaan iyo in iyo dee dadka soomaaliyeed ee raba in dagaalka runtii xilli loo helo hadduu halkaa ka bilaabatana waxa weeyaan waa meel munaasiba oo de dowladda soomaaliyeedna ay ku dhammaanan tahay haddii ay wadahadal ka bilaabanto oo wadahadal iyo gubalxaarkiisii iyo hawshiisii iminka la galana anigu waxaan u arkaa inaanay munaasib ahaynoo arrinkan kale iminka mudnaanta ka leeyahay gartay marka xilliga madaxweynaha uu ku soo beegay waxaan u fahmay inay tahay mid dan aysan ugu jirin deegaanada somalilan maadaama dhinaca kale dagaal uu ka socdo magacaabista waad ogtahay markii madaxweynaha la doortay saxaafadda waxa soo gashay in sheekh shariif la magacaabayo arrimaha wadahadalada loo magacaabayo arrimaha cidina kama yani magacaabistu ma aha ishu ma aha madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu cid u magacaabo oo magacaabistu ma aha mushkiladda mushkiladdu waxa weeyaan iminka somalilan wadahadal ma geli kartaa oo wadahadal ma lala geli karaa jawaabta waa maya wey somalilan waktigan xaadirka ah wadahadal ma geli karto dagaal baa ka dhexdiidi kara in somalilan ay wadahadal gasho waktigan somalilan xaaladda iminka ay ku jirto wadahadal soomaaliya lama geli karto hadday la gashana khalad weeye waxaan la soconnaa keliya dagaalku waxa uu ka soconayaa laascaanood oo somalilan oo dhan deegaanadeeda dagaalka kama socdo marka soo ma habooneyn in wadahadalada hore loosii wado oo aan loo qaban dagaalka wadahadalada la gelayo waxa weeyaan wadahadallo u dhexeeya gobolladii waqooyi ingiriiska ka qaatay xornimada iyo soomaaliya oo matalaysa intii kale wadahadalladii socday kuwaasay ahaayeen gobolladii waqooyi hadda ma wada socdaan dagaal baa ka dhex socda weliba reer laascaanood waxay sheegeen oo ay caddeeyeen inaan iminka inaan ergeygaasi iyaga waxba ka gelin oo aanu hawshaa uu wado ee wadahadalada ah aanay qayb ka ahayn saxna runtii ay ku yihiin oo nin dagaal ku socdo oo maalin walba laysdilayo oo weerar uu socdo ninkay isdilayeen inuu masiirkaaga wadahadaladeedii galo oo uu soomaaliya la galo sax may cid yeeli kartaa ma jirto marka arrinku haddii wadahadal la doonayo wadahadal ay laascaanood iyo inta laascaanood oos timaada ka maqan tahay in waqooyi lala galaa khalad weeye gartay muuse sida aan la soconnaba
diyaar uma ahan gudahaanba xal laga gaaro magaalada laascaanood dagaalka ka soconaya sida ay qabaan ama ay sheegayaan bagaraadada ka soo jeeda laascaanood adiga ma ku muuqataa arrinka anigu waxaan u arkaa muuse in aan runtii uu ka dhiga adeegayo wax lagu gaari lahaa xal garaadada laascaanood waxay dalbadeen ciidamada in laga saaro agagaarka laascaanood oo ay oog tagaan oog waa meel sool ka mid a iminkana ciidanku meel sool ka mid a oo gooj cadaladaanay joogaan muuse wuxuu diiday inuu isla gobolkaa dhexdiisa intuu halkan ka kaxeeyo halkaa geeyo wuxuu ka doorbiday inay dad ku dhintaan maalin walba oo maalin walba xasuuq ka dhaco oo maalin walba maydka uu dee labada dhinacba dad soomaaliyeed oo walaalo islaam oo dhalasha ay isku dhintaan muuse wuxuu diidan yahay wixii xalka lagu gaari lahaa oo ahaa ciidanka naga fogay aan wada hadal laguu diidan yahay caalamka oo dhaminataa uu ogyahay garaadaduna dese ay sheegeen waa ku sax oo muuse arrinkaa waa diidan yahay iyagu magaaladoodii bay joogaan qaybta magaalada ka socotaana waa laascaanood muuse aan wada hadalle ciidanka naga fogay baa laga keri laayay runtiina dadaalka caalamku wado ee dowladaha caalamka international communityga maraykanku ka mid yahay ay wadaan waxa weeyaan muuse inuu ciidankiisa ka saaro meeshan ay iska soo gaarayaan ciidanka kale oo uu geeyo halkaa deeqolada kalena ay tiro ugu tegi mayno oo bilmetal oog oo kale la geeyo halkaa markaa wada hadal uu ka bilaabo arrinkaa waxa diidayaa oo macno leh oo la fahmi karaa ma jiro muusun baa diidan muusena waxa uu uga jeedo isagaa og waxa uu uga jeedana natiijadeeda waa in maalin walba dad isku dhintaan marka muuse wixii xal lagu gaari lahaa wuu diidan yahay shaki kama jiro maxamed dheere waxaad ka dhawaajisay in muhiimadda koowaad la saaro sida guud ahaanba dagaalka loo qaboojin lahaa oo wadahadalada soomaaliya iyo somalilan dib loo dhigo marka la eego ma muuqanayso dadaallo labada dhinac lagu kala qaboojinayo waxaan la soconnay wabdi ka socda etoobiya inuu yimid magaalada laascaanood hargeysa wadahadallo la bilaabay waa lagu guuleysan waayey dowladdii dhexe soomaaliyana awood badan uma lahan in labada dhinac ay kala dhexgasho yay tahay marka cidda dagaalka dhexdhexaadin karta dagaalka waxa dhexdhexaadin kara runtii muuse oo la saaro culays dowladda soomaaliyeedna ay culays saarto oo ay maanta cabdikariin xuseen guuleed ergeygu uu ku biiro dadaalada iyo barasharka muuse lagu weydiisanayo ciidamadaada kala bax meesha ay iska soo gaarayaan ciidamada kale barasharka muuse lagu saarayo doorasho dhabo si uu u yimaado hoggaan kale oo dadku ay la hadli karaan oo wadahadalka soo dhaweyn kara yacni dunidu caqli bay ku kala socotaa caqligii saxa ahaana wuxuu keenayaa in dagaalkana la joojiyo muusena lagu khasbo inuu ciidankiisa isla gobolkii dhexdiisa weeye xigmad ku jirta ma jirto isla gobolkii sool halkana way joogayaan halkaana ma joogayaano waxbaan iga khasaaraya hadday halkaa tagaan arrinka meesha yaalla waxa weeye in dowladda soomaaliya cabdikariin xuseen guuleed beesha caalamka dowladaha jaarka la isugu tago muuse inuu ogolaado wax aan magaranaysaa isna waxba kaga khasaaraynin dagaalkuna ku baaqanayo waddankana uu doorasho ka qabto hoggaan uu yimaado isu soo dhaweyn kara ummadda uu ooyi oo midaysan markaasi dowladda soomaaliyeed ay la hadli karto xikmadda saxa ah taa weeye haddii la yidhaahdo laascaanood oo maqan iyo inta hoos timaada ee gobollada kale ee ay dadka reer laascaanood degaan oo ka maqan baa soomaaliya wadahadal lala gelaya waa qalooc kale iyo wareeg kale oo khalad ah oo midnimada soomaaliyeed ay gelayso shixisteedana ay adkaan doonto ayaanu arkaa runtii waad mahadsan tahay dhinaca kale markaan eegno waxaa horay u jiray shan sano ka hor guddi lagu magacaabo midnimada soomaaliya ee somalilan oo adigu qayb aad ka ahayd sidoo kale xasan caynaansha qayb buu ka ahaa warar baa sheegayay in madaxweynihii hore soomaaliya adinkoo aada u tiro badan aad u tagteen maxamed cabdullaahi farmaajo si midnimadaasi aad uga shaqaysaan laakiin uu idinku gacan seeray arrimahaasi maxaa ka jira arrimaha waxba kama jiraan madaxweynaha waa nula soo xidhiidhnay anigu jeerman baan ka ahay ururkaas golaha midnimo doonka gobolada waqooyi baa la yidhaahdaa
madaxweynuhu wuu soo dhaweeyey. Runtii in aanu hawshaana waa inuu nagala shaqeeyo, nala qaatay arrinkaasi, hakiyay dhexgalay wuxuu ahaa midnimadii oo jumlad ah oo isku duuban ayuu Muuse Biixi qaatay oo madaxweyne farmaajo Itoobiya kula shiray bare ministarka Itoobiya isagoo dhexdhexaadinaya arrinkaasi. Muddadaasi Muuse rajadaa laga qabay ahayd in uu dee midnimadiiba Muuse qaato oo madaxweynenimadii ku wareego oo hal mar laga wada shaqeeyo. Annaguna waanu dee arrinkaasi halkaa uu ka hakaday. Markii ay fashilantay ee dambe, waddada nalagala shaqaynayay ee aanu doonaynay annaguna inaan ku shaqayno waxay ahayd in aanu majority-ga iyaga ama in badan oo xubnihii active-ka ka ahaa golahaasi aanu Muqdisho nimaadno oo aanu baarlamaanka galno oo aanu halkaa uga ololeyno midnimada. Arrinkaasina ma sidii aanu rabnay nooguma hirgelin oo runtii annaga ururka iyaga wuxuu ku keenay dib u dhac shaqadiisii in xubno badan oo aanu la rabnay inay baarlamaanka galaan aanay loo gelin. oo dee waadigii ogaa doorashada oo muddo dheer qaadatay oo jiitantay oo muddo aad fara badan qaadatay oo dadkii qaar iska noqdeen oo xilligii dambe dee dowladdii laftigeeda iskhilaaftay oo arrimo badan ay saameeyeen ayaa runtii annaga dib loo dhigay. laakiin madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne sidii ka muuqatay dee barnaamijkiisa Muuseba la galayba, annagana saasoo kale uga goonayday inuu nala shaqeeyo, ballanna wuu noogu qaaday inuu midnimadu ay priority u tahay. Runtiina dee madaxweyneyaasheenna oo dhan imikaba xasanba waa u priority oo markaa dee maalintii la magacaabay inuu ergey uu magacaaba uu ka bilaabay maalintii la doortayba. Marka farmaajo runtii arrinkaana gaba hormarnine wuu nagu taageeray, laakiin duruufahaas iyo jiitanka doorashada ku dhacay ee aanan ku soo bixin raggaygii iyo hablihii rabay inay ku soo baxaan baarlamaanka oo aanu si sharciya ugu ololeyno midnimo saxa oo loo meel dayay oo laga fiirsaday oo ooyo wax uu ku wada socdo Soomaali lala gelayo oo khaladaadkii lixdankii la galay la saxayo ayaanu rabnay. arrinkaasina sidaanu rabnay nooguma hirgelin. marka taasina dee kolley intaasuna kusoo koobi lahaa. Ururkiinii midnimo doonka xaguu hadda ku dambeeya? Kaasi wuu jiraa. Guddi baanu leenahay, chairman baan ka ahay. nasiib darro dee baarlamaanka sidii aanu qorshaysanay cid badani nooguma jirto. marka in aanu dibadda ka ololeyno oo waraaqo qorno oo dunida la hadalo ayaa imika shaqadayadu ay tahay. cabdikariin xuseen guuleedna inaanu arrintaasi kala shaqeyno oo midnimada laga shaqeynaya ay noqoto midnimo waqooyi oo isu dhani uu Soomaaliya la gelayo oo laga fiirsaday oo dadka reer waqooyi ku wada socdaan waxay Soomaali la gelayaan oo aan nin Muuse Biixi oo kale ah oo aan mandate haysan oo waqtigiisi dhammaaday oo faraha dhiig kula jira inaan midnimo iyo masiir umadeed lagala hadlin baanu kala shaqayn doonaa insha allahu tacaala. taasaanu anagu diyaarna inaanu kala shaqayno. midnimadu ay noqoto midnimo dadka waqooyi ay gaarkooda intay iyagu heshiiyeen ugu heshiiyeen waxay Soomaali intaydi kale la gelayaan baanu anagu aaminsanahay. taasaanaanu insha allahu ka shaqaynaynaa cabdikariinna, taasaanu ku dhiirgelinaynaa inuu nagala shaqeeyo. Muusena wax saamaxaya in wadahadal lala galo Muuse Biixi ma jirto. wax kasta oo Muuse Biixi lala galo waxba kama shaqayn doonaan. xaqiiqadu taa weeye. mandate ma haysto, kalsooni ma haysto. ummaddii barbuu laynayaa xusuuqo faraha dhiig buu ku leeyahay. Muuse wixii lala galo waxay noqonaysaa uu khalad kii lixdankii waqooyi ku cabanayay oo wareeg kala sii galay ayuunbay noqonaysaa. marka waxaan ka digaynaa in wada hadal aslanba Muuse lala bilaabo, waan ka digaynaa. wixii ma garanaysaa wax saxa ah baa mudan in laga shaqeeyo. hadraawi baa gabi uu tiri wax ku jiray. naftayda waxaan dadaal xaqa baan rabaa naftayda inaan u diro. yacni qof kasta waxaa waajib ku ah oo sharaftiisu ku jirta inuu wax saxa ka shaqeeyo. Muuse maanta midnimo lagala hadlo waa hogseeg, waa waxba kama soconayaan. waxaan runtii dhiirigelinaynaa ergeyga oo ah ergey sharaf leh inuu ka bilaabo
inuu ku biiro culayska aqoonyahanka iyo madax dhaqameedka soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay muuse ku hayaan ee ah inuu ciidankiisa kala baxo meesha ay joogaan ee layska soo gaadhayo iyo inuu doorasho qabto oo si cabdikariimna shaqadiisu ugu fududaato hoggaan haysta kalsoonidii ummaddu uu soo baxo ayaanu anagu xal u aragnaa laascaanood somalilan ay ka maqan tahayna wadahadal lama geli karo oo magac kala dawaa in loo helo marka hore horta goboladii waqooyi in la kala furfuro oo bar wadahadal lala galo baa khalad ahba waayo waqooyi markii hore 1960 ama lixdagii wixii laga cabay waxay ahayd inaan wax la kala furanin oo ballan adag la gelin oo dee labadii qaybood ee soomaaliya xornimada midna ingiriiska ka qaatay midna talyaani waxaanay wax kala qoranin deetana markii xamar la yimi siyaasaddii baa la kala raacay qabaailkii baa la kala raacay xisbiyadii baa la kala raacay waqooyi halkaas uu ku dee siyaasadoodii midnimadu ay ku baaba'day oo influenskii iyo saameyntii iyo qaybtii ay dadka ku lahaan lahaayeen bower sharingkiisa halkaasuu ku lumay haddii iminka waqooyi oo sidiisii ah la kala qaaqaado oo la kala qaybqaybiyo midnimo lala gelayaa ma jirtay tii lixdankii dhacday oo institutionalization lagu samaynayo oo la sharciyadaynayo bay noqonaysaa waxayna keenaysaa iskadaa inay midnimo soo dhaweysee xataa koonfuri inay ku kala tagto ayay keeni kartaa waayo wixii qalloor u dhaqaaqaa igu kula fogaadaa soomaali waxay tirada alifka wixii alifka kaa xumaada albaqrun kula tagaa waxaa la rabaa in waqooyi oo wada socda oo waxay ku wada socdaan ay soomaaliya la galaan midnimada macnaha samaynaysaa taa weeye midnimo laascaanood ay ka maqan tahay oo haddii reer loo dhigo dee reerkii laascaanood iyo goboladood iyo dhulkooda dhib ka maqan yihiin waqooyi intii kale lala galo waxbaba ka shaqayn maayaan yaa lagu daalimaa gabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay siyaasiyiintiina ee dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga intaba marka laga tago in warbaahinta aad ka hadashaan oo dagaalka la joojiyo muuse xabadda ha joojiyo wax aanan ahayn ma haysaan waxaanu haynaa anagu xal baan haynaa laakiin midida daadkeeda baanaan haynin xalkaanu haynaa waxa weeyaan in dadka in dagaalka la joojiyo kow oo beesha caalamka iyo ummadda soomaaliyeed waxaanu ku garab taagannahay meel ay joogaanba inay isu kaashadaan oo muuse lagu cadaadiyo inuu ciidankiisa kala baxo goorjacadde oo dagaalku sidaa isku taago in muuse doorasho qabto oo uu soo baxo hoggaan kale oo ummadda la hadli kara haddii labadaa la waayo waxaanu taagannahay oo labadaasi ay shaqayn waayaan in barnaamijkii aanu markii hore wadnay ee ahaa in dowlad goboleed waqooyi bari la yidhaahdo oo kumeel gaara la samayn karo nin baa waxaa la yidhi soomaali meel dagaal ka dhacay ayaa dadkii la qabtay laysku xirxiray nin baa sabdahoodii lagu xiray markaasu waar magaciin baa iyo dadku siduu isugu xirxirmayo isugu xirxira haddii soo waqooyi wada socda oo sharaf leh marka koowaad la waayo siday isugu xirxirmaan baanu rabnaa inay isugu xirxirmaan oo dowlad goboleedyo iyo kolba maamul saxa meel laga dhiso janis loo helo inay waqooyi oo gaaray dabadeetana iyaga oo ay wada hadlaan oo ay xal iyagu gaaraan ay mustaqbalkooda iyo masiirkooda meel dhigaan soomaaliyana markaa la hadlaan anigu ma aragno in xaaladda iminka joogta wadahadal somalilan lala furo ay wax wanaagihi kasoo baxayaan ma aragno soomaali waqooyi oo laascaanood ka maqan tahay in wadahadal lala furo uu wax kasoo baxayo weliba taasi waxay keenaysaa qalooc aana si xiisa adkaan doonta in la gaaro soomaaliya inteeda kalena raad ku yeelan doona marka runtii doodaha noocan ahi muhiimadda ay leeyihin waxa weeye madaxda qaranku inay ogaadaan opinionka iyo fekerka dadka iyo sida loo fikirayo iyo waxa ay rayiga dadka la baxaan si aynu uga baaqsano in siyaasiyan khaladaad waaweyn oo saxood ugu adag yahay in la galo aan uga baaqsano marka anagu xalkaanu hayno dida daabkeedii ma hayno waxaanu haynaa talo iyo rayi waxaanu haysanaa influenskii dadka waxaanu ka koobannahay aqoonyahan iyo siyaasiyiin iyo qurbajoog iyo gudaha iyo meel walbawaan waanu joognaa dee dadkii baanu anagu haynaa doon iyo midnimada oo raba in sax loola macaamilo oo midnimadii si saxa loo bilaabo ayaanu nahay.
أدبو مهستي هاي كاسي وحوها محمد عبد الله عيسى محمد داري أغاسمي هوري مدحتو إذا قرنكا وانكا قام هاد علنينا وقتيغا يسيدوك لو ورئيسيغا لنعيا دبادان قيمة هالي أدنسيسي هادي أدبو مهستي هاي أدبو مهستي هاي أدبو مهستي هاي سي آد اوغو أديغا تو بريمير والد كليا تابو باتنكا بي كو آدي كاميرا دا كيو آركا غوابتا آد وحكا إبسانيسو غالي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبينتين غالي ام بين كاغا سي آد او دميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا اوغو عسريسان اي آد كو أديغان كرتو مالين كستا